bismillaahi wa kafa asalaamu ullaahi caleykum mudanayaal iyo marwoyn dacalada adduunka meel walba oo aada ka joogtaan madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud qaabka uu doonayo inuu dastuurka wxuga bedelo muuqaalkaena waxaan kaga bogan doonnaa laxan kooban oo ku saabsiisan weerarka afka ah ee gudaha baarlamaanka sheekh shariif sheekh axmed maanta uu ku sameeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku soo dhowaada haatanna mar kale iyo mar saddexaad mudanayaasha iyo marwooyinka dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow meel walbo oad adduunyada ka joogtaan warbaahintiinii ku bahowday southern media corporation oo loo soo gaabiya s m c mar walbana aada ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha is-diidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabeynaya geeska afrika madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ku-meel gaadkana ahaa dowladda mudane sheekh shariif sheekh axmed oo haatan ah xildhibaan ka tirsan dowladda soo xaadiray golaha shacabka fadhigii maanta uu ku lahaa magaalada muqdisho villa hargeysa ayaa weerar afka ah waxba aanu ula harin ku qaaday madaxweyneha haatan talada haya xasan sheekh maxamuud oo si haddii loo fiiriyana ay qaraaba yihiin oo abgaal ay wada yihiin war culus iyo wacbuudhen haddaba sheekh shariif sheekh axmed harti abgaal gala wacbuudhan sidaan ognahay ayaa wuxuu si toosa u sheegay in dastuurka lagu soo kordhiyey shan iyo afartan qodob qodobadaasoo aan u cuntamin ummadda soomaaliyeed meel lagu heshiiyena aan jirin khatar ay ku tahay dowladnimada iyadoo waayo aragnimo waddamo fara badan oo waxaan sameeyey laga soo qaadanayo sheekh shariif wuxuu luuqad adag ku sheegay in arrinkan wax kabeddelka dastuurka ah khatar weyn uu ku keeni doono dalka taasoo mudan in laga fiirsado islamarkaana aan lagu deg degin balse laakiin saaxiibkiisi hore sheekh aaden maxamed nur sheekh aaden madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliyeed oo isku dhinacna ay yihiin isagii sheekh shariif sheekh axmed marka loo fiiriyo soo gelitaanka masraxa siyaasadda fifteen may shan iyo tobankii may labada kun iyo labayo labaatanka xasan lagu dooranayay ayaad mooddaa in sheekh aaden maxamed nur uu microfoonka ka xidhay sheekh shariif sheekh axmed iyadoo sheekh shariif sheekh axmedna uu u mahadnaqay islamarkaana uu tilmaamay inuu ixtiraamayo guddoomiyaha baarlamaanka sheekh aadan haddaba sababta sheekh shariif sheekh axmed microfonka looga xiray ama microfone ka waa maxay sheekh shariif wuxuu taabtay cutubka afaraad ee waxkabeddelka dastuurka cutubkaasoo dadka abqariyiinta ah siyaasadda aadka u yaqaana ama diblomaasiyadda rogroga ay tilmaameen in xasan sheekh maxamuud cutubkaasi afaraad uu ku soo ururiyey waxyaabaha uu ka damacsan yahay dowladnimada iyo dalka oo dhan waddada u xaaraysa ama waddada u xaaraya cutubkaasi afaraad in awoodda oo dhan gacanta loo geliyo xasan sheekh maxamuud si baarlamaan aan waxba looga baahanin heshiis walba uu soo galana isaga gacantiisi uu gu fuliyo isagoo qofna aan kala tashan lagu baabi'inayo kursiga ra-iisal wasaarenimada federaalka soomaaliyeed isla markaana madaxweyne ku-xigeen oo awood iyo tabar aan lahayn iyo talo toona macnihi uu rabo inuu ku magacaabo yacnii haykalka dowladnimada soomaaliya ay ku soo heshiisay soomaali xeradii embegati xero doferey kasarani macnihii lagu soo yaqleelay federaal la qaatay uu doonayo inuu gebi ahaanba meesha ka saaro soomaaliya ayaa heshiin kari weyday labaatan sano ku dhawaad koob iyo sagaashankii ama aan ka bilowno ama aan ka soo bilowno siddeetan iyo siddeeddii dagaalkii la galay sagaashan iyo kowdii nagu soo jiiday ilaa iyo imbegaati labada kun iyo labadii macnihi waxaa la dhihi karaa labaatan sannadood soomaaliya ayaad mooda in ma arkayse yacni markii wax kale lagu kala badbaadi waayey federaalism keliya layidhi <laughs> soomaalidu horta waxaa ku yagleelato waxaa ku yabyabato waxaa ku gaadho ayuu doonayaa xasan sheekh maxamuud maantay nidaamkii shalay lagu doortay isla nidaamkaasi uu qaylinayay farmaajo markuu kursiga joogay xasan uu lahaa dictatoriyad ma ogolin annagu dimuqraadiyad baan ogolnahay federaalism baa lagu heshiiyey soomaalidu way heshiisay xitaa uu ka soo horjeeday dhammaystirka dastuurka markuu farmaajo damcay inuu ergo sameeyo si dastuurkan loo dhammaystiro xataa farmaajo uu ka diiday uu yidhi haddii dastuurkan la dhammaystiro xagguu ka shaqaynaya xamar ma dhaafaayo looma dhamma wadar ogol baa noo qoran xasankii sidaasi lahaa ayuun baana maanta doonaya yacni in dastuurkii soomaaliya gebi ahaanba uu laalo dastuur isaga jeebkiisii kala soo baxay shaati isaga laceg oo kursiga ku haynaya inuu samaysto kaasoo laga soo miinguuriyey xarunta looga taliyo waddanka jabuuti ee ismaaciil cumar geelle in ka badan labaatan sannadood uu ku dul fadhiyo shacabka jabuuti aqoonyahankooda madaxa laga garaacay bayloodkooda baranbarada musqusha lagula xiray oo ma arkaysa wax nuxsan karaana aan jirin qaabka noocaasi ayuu doonaya xasan sheekh maxamuud waana tan keentay haddii geele ilmihiisa uu jagooyinka u dhiibay ganacsiyada uu u xidhay xasan sheekh maxamuud isaguna gabadha uu dhalay uu ka dhigay ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya qofka madaxweynaha uu magacaabay iyo wasiirka waxaa awood badan dikreetada madaxweynaha wasiirkii arrimaha dibadda oo taagan ayaa ergey laga garab magacaabay wasiiradii oo taagan ayaa ergo eergeyga abaarta ergeyga arrimaha dibadda ergeyga fatuud ergeyga qas bulaad ergeyga guddaafadda ayuu sameeyey xasan sheekh maxamuud isagoo rabo inuu cuuryaamiyo nidaamka dowladnimada federaalka dimuqraadiyada ku dhisan si dictatoriyad uu u meel mariyo xasan sheekh maxamuud dalka iyadoo crysisu ku jiraa layidhi oo ma arkayse dhibaata ka taagan layidhi ayuu idaacadda macnii wuxuu keenay in ma arkayse wasaarad arimo dibadeed wasiir aanu lahayn maanta oo wasiira dowlo keliya inuu meel walba ordaayo oo gacanyaro u ah marka sheekh shariif sheekh axmed isagoo midaasi ka duulaya maanta waxba ma uusan reebanin inuu baarlamaanka soomaaliya uu soo dhex istaago sheekh shariif sheekh axmed waxay khatar badan ku tahay xasan sheekh maxamuud ma jeclaysanayo horaan wuxuu isku dayay xasan sheekh maxamuud inuu baalasha ka rifo sheekh shariif sheekh axmed iyo tiimkiisi iyadoo dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo nidaam dhisan macnihii xasan loo dhiibay ciidamadii uu laayey si sistamkan uga takaluso meel buu u socday meeshu u socda hadda waan aragnaa e ditatoriyad buu doonayey ayaa hadana badbaado qaran ti isaga gacan siisay uu bilaabay inuu beegsado uu laayo oo maantay wax nuxsan karaa aan jirin danta uu ka lahaana ay tahay in markase ma dictatoriyadan uu meel maryo wax ka hor imaanay aan la arkin markii ugu dambaysana sny cabdullegaab iyo markase manii cali xuubey iyo mas dile iyo bull inta laga dhigay ciidankii laga qaatay oo sanay haddaba guriga sheekh shariif la sheegay inuu joogo marka si kastoy ahaa taba muuse suudi isaguna in la dilo ama macnihii hubka laga dhigo qorsho noocaasaa socda waana tan habeen hore isagoona digniin aan u dhiibin uu tegay intaasoo dhan waxaa weeye dastuurkan wax kabedelkiisi dictatoriyadda yaan laga hor imaanin yaan lagu dhihin saaxiib shalay farmaajo soo bax baa tiri adna soo baxee adaa ka daran farmaajo yaan lagu dhihin shaqadiisu waa sidaas balse laakiin sheek shariif sheekh axmed way adag tahay sida fudud in looga takhaluso sida aan rajaynayo isaga iyo farmaajo iyo tiim fara badan ayaa isku daaban oo waxaan kasoo horjeeda in dalka jiho kaldan loo diro si kastoy ahaataba sheekh shariif sheekh axmed ayaa maantay baarlamaanka wacdare ka dhigay hadalkiisana saameyn badan buu dhaliyey iyadoo hadalhaynta ugu badan dhanka siyaasada soomaaliya maantay tahay sheekh shariif hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey degmada buurha kaba ee gobolka byna waxaa ma arkayse siddeed iyo afartankii saacadood isku dilay wiilii aabihiisoo isku bireeyey wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eb wuu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulka xamuulkana iska yaree sababtay tay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibaya la isma siina muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantannada waxaa weeye firdowsa